waxaan rabaa inaan ka hadlo why aan u doortay inaan sawiro positive side-ka Muqdisho aan soo post gareeyo kuna soo post gareeyo social media-ha. waxa ugu horeeya oo igu qasbay waxa waaye adduunku wuxuu aaminsan yahay Soomaaliya inay tahay wadan gaajo iyo faqri astaantiisu tahay. adduunku wuxuu aaminsan yahay Soomaaliya inay tahay wadan burcadbadeed astaantiisu tahay. adduunku wuxuu aaminsan yahay Soomaaliya inay tahay wadan isdilka iyo isdhaca astaantiisu tahay. waan fikiray waxaan isweydiiyay why adduunka uu aaminay sidaas maadaama aan arkayno maanta Muqdisho inuu ka jiro horumar aad u weyn. waxaan isweydiiyay why always wariyaasha caalamka intay soo baxaan intaasoo kilomitir u soo jaraan ee Muqdisho imaadaan to say Muqdisho is the most dangerous city in the world. so waan fikiray waxa ogaaday haddii ay wariyaasha ay sameeyeen Muqdisho is the most dangerous city in the world aniga adduunka inaan tuso Muqdisho is the most beautiful city in the world. ma la yaabin wariyaha markuu xamar imaanayo maxaa yeelay marka uu sawiraayo dad la dilaayo dad la dhacaayo dad si ah wuxuu helayaa lacag. so aniga anoona lacag raadinaynin in aan sharafta wadankayga soo celiyo ayaan go'aan ku gaaray. This is Muqdisho. dhismayaasha dawladda oo dib loo soo celiyay. maxaa la lahaa guryihii waaweynaa ee dawladda oo dib loo soo celiyay. kaalmihii shidaalka oo dib loo soo celiyay. suuqyadii magaalada oo nolosha marnaba istaagin oo nolosha sidii u socoto. This is wadooyinkii oo dib loo dhisay. This is waxa waaye nolosha ka jirta Lido Beach. qof walba oo Soomaali ah uu dareemi karaa ahmiyadda ay u leedahay Lido Beach. especially dadka Muqdisho ku nool maxaa yeelay Soomaalida kale adduunka joogto markii dib uu la soo gudboonaado ama wax yar oo xaraj ay arkaan waxay haystaan biijaj kaleeta ee tagaan si ay energy u soo qaataan. but reer Muqdisho meena helin intaasoo sano waxay iskaga bixiyaan mashaakisha iyo dhibaatooyinka la soo gudboonaaday. 2012 ayaan bilaabay aniga inaan wax sawiro. sawiradii ugu horeeyay aan qaaday waxaa ka mid ahaa sawirkan. waxaan aad ugu farxay oo encouragement fiican ii noqday sawirkan inuu ka mid noqday sawirada ugu qurux badan ee laga soo qaado magaalooyinka adduunka ugu halista badan sida adduunka ay ku tilmaamaan. 2013 ayaa la qaatay. markaas waxaa la dhahay Soomaaliya Muqdisho waxa waaye wadanka magaalada labaad ee ugu halista badan. The Guardian ayaa sawirkan soo qaadatay. ayadana waxay ii noqotay encouragement fiican. This is waa image-ka aan Muqdisho aniga aan uga jeedo. waxaan u daayay wariyaasha in ay sawiraan iyo dadka kale Soomaaliya imaanayaan ee rabaan news-ka bas in ay gudbiyaan image-ka khaldan ee Soomaaliya ama negative side-ka ee Muqdisho. but ani waxaan doortay this image inaan tuso adduunka. dadka Muqdisho ku nool sometimes rajadooda iyo hoobka ay nolosha ay ka qabaan hoos ay u dhacdaa. laakiin sida ay qoraxda u dhacdo qof walba oo naga mid ah wuu arki karaa inta qoraxa ka dhacayso laakiin qorax ma u jeedo. qof walba wuxuu aaminsan yahay inay hadda qoraxda dhacayso laakiin tomorrow ay soo bixi doonto qoraxda. dadka Muqdisho rajada ay ku nool yihiin it is just like that. waxay maanta dhib ku dhacaayo maanta dhib ayaa la soo gudboonaanayo laakiin waxay hubaan bari dhibkii inay ka soo qabsanayaan waligood nolosha rajada ay ka qabaan kama dhinto. sida qof walba uu hubo bari inay qoraxda soo baxayso. Muqdisho nolosha ka jirta waligeed meena istaagin. ilmaha iskuulada ay dhigtaan ardayda dadka kale jaamacadaha ay dhigtaan suuqyada waa laga ganacsadaa. dadkeena xoolaha qaar la raaco qaar beeraha ay faraan kulli jawaanibta kala duwan ee nolosha one day ma istaagin. nolosha way socotay. sidaas daraadeed ayaa sometimes markii wax soo post gareenayo oo kale Facebook oo Twitter oo Instagram waxaa soo qaadaa hal sawir waxaan ku qoraa oo kaliya watastamir alxayaa. nolosha way sii soconaysaa marnaba Muqdisho nolosha kama istaagto. maalin aniga oo ka soo baxay shaqada ayaa waxaan jidka kula kulmay ilmaha yaryarka. ciyaalkan yaryar waxay degan yihiin guryahooda wuxuu ka samaysan yahay buushash. nolosha ay ku sugan yihiin xoogaa waa nolol adag laakiin waxay go'aansadeen noloshaas inaynan u istaagin ay sii wataan noloshooda. waxaan weydiiyay ayaga oo noloshaas ku nool why ay intay subaxii soo baxaan uniform oo isu xirtaan ee u imaanayaan iskuulka. mid ka mid ah ilmahan ayaa wuxuu igu jawaabay
ma rabno sida ciyaalka qaar inaan noqono kuwa darbiyada jiifo waxaan rabnaa waxbarashadeena inaan la tartamno oo la mid noqono ilmaha adduunka so waxay ugu dhiirigelisay inaan sawirkaas ka qaado xakiima lahaa gabadhan waa gabar yar oo 19 jir ah waxaan ku arkay anigoo u sii socda afgooye si aan sawiraal uga soo qaado xakiima mayna helin qof daryeela laakiin waxay go'aansatay nolosha inaynan u istaagin cimrigeeda intay nooshahay inay ka faa'iideysato waxay igu tiri ari raacan aan raaco maanta waan ku qanacsanahay laakiin beri kuma qanci doono oo waxaan rajeynayaa magaalada inaan soo galo oo aan ka faa'iideysto awoodda ilaahay siiyey aan wax barto mustaqbalka dhow waxay rajeynaysaa dhakhtarad ilmaha daaweysa inay noqoto ninkan wuxuu ka shaqeeyaa beeraha afgooye wuxuu ka fiican yahay rag badan oo Soomaaliyeed oo Muqdisho jooga ama gobolada magaalada jooga oo qori qaatay oo go'aan ku gaaray inay dadka dilaan la dagaalamaan asaga wuxuu go'aan ku gaaray inuu ka faa'iideysto awoodiisa babaygan ayuu aruuriyaa suuqyada magaalada ayuu geeyaa uu soo gadaa si masaariifta uga soo baxday ciyaalkiisa iyo familigiisa uu maxaa lahaa ugu biilo buu diiday inuu ka mid noqdo dadka qoriga qaatay ee magaalada dhibka ku wado this young boy waxaa lahaa Yaxya waxaan kula kulmay mid ka mid ah isbitaalada magaalada Muqdisho cunugan sida uu u fikiraayo am sure dad badan oo naga mid ah ma u fikiraan cunugan waa u sheekeeyay markaas wuxuu ugu dhahay habar yar sheekooyin badan ah heesaa anigana sheekooyinka waan jeclahay soo waxaan rabaa inaan iraacdid caawa oo ila soo seexatid si aan wax badan kaaga faa'iido then waxaa dhahay habar yar adiga iraac si aan wax badan adigana kaaga soo faa'iido wuxuu ugu dhahay ma ku raaci karo maxaa yeelay hooyaday ani kaligeey ay dhashay aabahay uu ka tagay marka haddii aniga hooyaday maanta ka tago dad qalatada hooyaday cunayso soo ilmaha yarna waa ognahay waxa ugu weyn ee ka cabsadaan waxaa waaye wax maxaa la mala awaaleen dad qalato wuxuu ku fikirayaa asagoo intaas la eg mas'uuliyadda familigiisa inuu qaado hooyadiisa inuu asaga mas'uul u ka yahay so waxa weydiiyay mustaqbalka wuxuu rabaa inuu noqdo wuxuu ugu dhahay waxaan rabaa inaan noqdo engineer ka qayb qaato dib u dhiska dalka waxaan rabaa ayuu dhahay first inaan anfaco hooyaday then Muqdisho then Soomaaliya oo dhan magaalada Muqdisho marka aad maraysid waxaa arkaysaa waxyaabo ku soo jiidanaya adigoo ugu talagalin haddana waxaa arkay wax yar oo dhibaato markaa dareentid haddana another thing oo rajada kugu soo celinayo ciyaalkan yar-yarka qof walba oo fiiriya akiid wuxuu dareemayaa farxad so waxay joogeen daldilka daahsoon waxay iga dalbadeen inaan sawir ka qaado oo adduunka aan la wadaago nolosha ay ku sugan yihiin waa nolol shooye iska adag laakiin marnaba noloshooda rajada kama dhimato sidoo kale cunugan yarka ari ka dhumay ayuu raadinayay waxaan soo sawiray anigoo jaziira ka imaaday waxa aad ii cajabisay ismaal gareentiisa ariyo iska wataa laakiin ma u jeedo noloshaas wuxuu diiday in uu nolosha maxaa lahaa u joogsado wuu iska faraxsan yahay wuu iska qoslayaa jasla inay waxba ka maqneen oo kaleeto waxaan rabaa inaan u jeediyo one message dhalinyarada Soomaaliyeed ee Muqdisho ku nool waxaan rabaa inaan dhaho this is our Muqdisho anaga Muqdisho hadaa maanta image-keeda fiican hadaana soo gudbinin qof soo gudbinaya ma jirto haddii aan isku tagno awoodeena aamudeeno waxaan hubaa awoodeena haddaan mideeno oo aan isku tagno oo aan ka hor tagno image-ka dhahayo Muqdisho is the most dangerous city in the world I'm sure waa sameyn karnaa so let us isku tagno awoodeena aan beerino si aan u soo bixino Muqdisho dhinaceeda fiican waana ognahay 2013 markii la fiiriyo 2014 farqiga weyn ee u dhaxeeya Muqdisho waxaana soo martay xilli habeenkii qarax uu dhacaayo listuqeenaayo subaxina imtixaankeena aan galeeno saasaan u soo adkaysanay so inaa ilaahay ku mahadino oo dadkii waxaan sameeyay aan maxaa lahaa uga mahad celino tusno adduunka inay Soomaaliya isbedeshay Muqdisho isbedesho maxaa noo diidayo haddii adinka aad sameyn weysiin there is no one else oo sameynaayo I'm sure waxaan hiigsanayo waxaan hiigsanayo qof walba oo idin kamid ah Soomaaliya ha search gareeyo Google ha galiyo maxaa u soo baxayo wax la dilay wax dhiig ka daadanayo dad baahi heeso waxaas u soo baxayo near future waxaan rabaa inaan arko Muqdisho markii la raadiyo in ay soo baxdo image ifaayo aad ugu mahadsantihiin